السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن وعن أو ونكسن داوديال كسود وذا خطبة وركنا ودور كرون جبهة OLF أو توبر صحيح عيدا أفر بدن دولة إثيوبيا أو كويد سي TPLF إن بربرنيسو حرمها ديمها يكوا دقنكه انتباه ورمضة أو دجال كسو قاضي سوماليدا ciidamada TDF oo ciidamo hor leh ku soo daad gureynayso furimaha hore ee dagaalka. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Jabhadda xoreynta dhulka Oromiya ayaa waxa ay tababar ciidan ay u soo xirtay ciidamada aad u fara badan kuwaasi oo gaarayo 14,000. ciidamadani ayaa shalay waxa lagu soo bandhigay fagaaro weyn kaasi oo laga dheehan karay inaysan ku jirin cabsi inaba ha yaraatee. ciidamadani ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay qabsanayeen deegaano horle. tani ayaa waxa ay tusinaysaa in ay ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan duulaanka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Itoobiya. ciidamada OLF ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay calankooda ay ka taagayeen xarumaha ay la wareegaan ay dowladeed iyaga oo calanka Itoobiya iska saarayay kadibna ka taagay calanka OLF. jabhadani ayaa waxa ay xiriir ay la leedahay jabhadda Tigreega iyaga oo dhankooda ka xoreynayo amaba ka qaadayo tilaabo adag ciidamada iyo kuwa la shaqeeyo dowladda federaalka ee Itoobiya. dhanka kale dhalinyarada Qiro ayaa iyaga laftooda waxa qayb ay ka yihiin dagaalka. ciidamadan aad ka fara badan ee maanta lagu soo bandhigay fagaaraha weyn ayaa waxa uu noqonayaa ciidamadii ugu horeeyay oo 14,000 gaarayo oo meel fagaara ah ay ku soo bandhigto jabhadda tan iyo intii ay duulaanka ay qaaday waayadii u dambeeyay. dowladda Itoobiya ayaa jabhadda TPLF waxa ay ku eedeysay in ay burburinayso xarumaha diimaha iyo kuwa dhaqanka intaba. waxa la arkayay culimada masiixiga iyaga oo ka hadlayo arrimahani sheegayana in TPLF ay khasaaro ba'an ay u geysanayso dhulka ay la wareegayso inay burburinayaan kaniisadaha iyo waliba xarumaha kale ee dhaqanka intaba. gobolka Wollo qaybihii ay kala wareegeen ayaa waxa ay soo bandhigeen in kaniisadihii halkaasi ku yaalay iyo waliba xarumaha dhaqameed oo loo aqoonsaday inay yihiin xarumaha dhaqan oo daa'ime in TPLF ay burburinayso. arrintani ayaa waxa imaanaysa shalay markii aan halkan aan ku xusnay ama aan ku sheegnay in TPLF ay ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya iyo waliba ciidanka paramilitary ee xamaarada in ay shacabka ay ku farayeen in ay shidaalka kaalimaha shidaalka in ay gubaan iyo waliba beeraha keedka iyo wixii la mida iyaga oo laga cabsi qabo in ay zaad ay ka dhigtaan ciidamada TPLF ee dagaalka kula jiro dowladda federaalka ee Itoobiya. ciidamada TDF ayaa ciidamo hor leh oo aad u fara badan ku sii daad gureynayso furimaha hore ee dagaalka. dagaalka ka socda gobolka waqooyi ama koonfurta Gondar ayaa weli si xoogaysanaya. gobolka Wollo waxa ka da'ay roobab aad laxad u leh kuwaasi oo u saamixi waayay ciidamada dagaalamayo inay isku kala gooshaan. roobabkani ayaa waxay ay sababeen in ciidamada ay dagaalka ay hakiyaan iyadoo weli dagaalka uu socdo balse aysan jirin xawligii farada badnaa oo ay ku socdeen. ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa lagu eedeeyay iyo kuwa axmaarada ee hubanta ay la socdo in ay goynayaan buudooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka dagaalka iyo kuwa dadka ay isticmaalaan intaba iyaga oo diidan in Tigreega ay halkaasi ay ka soo gudbaan. buundooyinkani ayaa waxa la arkay iyaga oo go'an oo waliba lagu arkay gaadiid dagaal oo dowladda Itoobiya ay leedahay waa sida sawirka ay ka soo qaaday TPLF. waxa ay ku eedeynaysaa dowladda Itoobiya in kaalimaha shidaalka iyo waliba xarumaha dowladda ee muhiimka u ah dadka in dowladda Itoobiya ay burburinayso.
waxaa horay u jiray buundooyin kuwan la mid ah oo laga gooyay Maqala kuwaasi oo dayactir ay dib ugu sameeyeen ciidamada TDF buundooyin hor leh ay maalmahan soo bandhigayeen iyaga oo dayactir ku sameynayo haddaba dagaalka aaga Gondar ayaa maalmihii u dambeeyay si xoogeystay iyada oo wariba la doonayo in qof kasta amaba ciidamada labada dhinac mid kasta uu doonayo in gacan ku haynta magaaladaasi isaga uu maamulo dagaalka ayaa si xoogeysanayo iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan maalinkii shalay ayay ahayd markii la arkayay diyaarada ciidanka militariga Itoobiya ay leeyihiin taasi oo gubanayso oo ay soo rideen xooga TDF diyaaradaasi ayaa waxa ay noqotay mid khalkhal ku abuurtay dowladda Itoobiya dhicitaankeeda maadaama dagaalka ay iskaga caabinaysay ama ay u adeegsanaysay diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn balse TDF ay la soo baxday xeelad cusub oo diyaaradaha caynkaasi ay ku soo daadinayso haddaba waxyaabaha isweydiinta mudani ayaa waxa ay tahay TPLF xagee ayay ka keeneen hubka casriga ah ee dagaalka ay u adeegsanayaan dadka inta badani waxa ay leeyihiin TPLF weli waxa ay gacanta ay ku haysaa hubkii ugu badnaa ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa lidka diyaaradaha inkasta oo diyaaradihii ugu muhiimsanaa iyo hubkiiba ay horay ay u gubeen amaba ay u burburiyeen Oromiya ayaa dagaal hoose waxa ay ku soo qaaday Soomaalida Tuli Guuleed maalmahani waxa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayso Oromada meelaha ay dagaalka ay ku soo qaaday oo kilka Oromada waa jabhada kilka Oromada ayaa waxa ay dagaal gaadma ah ay ku soo qaadeen ciidamada maleeshiyaad ah oo ku sugan Tuli Guuleed waliba santarka Fedacad sidoo kale waxa weerarka uu ka dhacay santarka isagana Jidile iyo Dhuxuley waxaana halkaasi ka dhacay khasaaro 7 wiil ayaa halkaasi ku dhaawacantay hal dhimashana waa uu jiraa dagaalkani ayaa waxa uu imaanaya iyada oo Soomaalida meelo badan uu dagaal uu kaga furan yahay wariba dagaalka dhanka Garbaciise oo ilaa hadda uu xal ah aan laga gaarin Oromada ayaa horay waxa looga heshiiyay degmooyinkaasi iyo waliba in degmooyinkaasi Soomaalidu ay leeyihiin iyagana halkaasi laga saaray inkasta oo dadkii halkaasi ku sugnaa ee ma hore iskaga soo qaxeen balse maleeshiyada halkaasi ku sugan ayaa wali iska caabin ku haya maleeshiyaadka ka soo duulayo dhanka Oromada Cabdi Faarax oo kamid ah siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka City ahna gudoomiyaha golaha Federationka Itoobiya ayaa isaga oo meel fagaara ah shalay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ay qaateen kaararkii cod bixinta ahaa ayna codeen doonaan Cabdi Faarax ayaa inta badan waxa lagu daliilayay in siyaasadda ku aadan xasuuqi loo geystay ama ka dhacay Garbaciise in uu ka aamusay uuna ka hadlin maadaama hadda Shinile uu ku sugan yahay caasimada gobolka isaga oo doonayo in mar kale dib loo soo doorto daawadayaal waxa intaasi nooga dhan warbixin daliya dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid ka xeeyo hadii ay beedmo sidaas nabad geliyo